وفتدان او كسعدي قلها وكيلدا سومالي لان او هوغامينيه خيل ديبان ابراهيم مهدي بوبا او غودوميا غوديدا دقالها اي قلها وكيلدا سومالي لان اسلام مركاسنا او ييمي غوبلكا سناغا خوغو قالو نوقشدا اي قيمينتا حالادا امنيه ديغموينكا غارادا عيلف وين اي ديغمدا عيرغابو اي غوبلكا سناغو دوان مدحوينا سومالي لان او حالاد دغدغا كوسوروغاي وحنا وفتيدا خيل ديبانادو خيرونتا مامولكا غوبلكا كولان بلاران كولا قاتين مسؤولينتا غوديدا نبدغليدا اي غوبلكا سناغا غورينا وها خيل ديبان nada asalkaasi uga warbixiyay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Ahmed Ali Timber anagu si guud baan idin ka waramaynaa xaaladda gobolka nabadgelyo ahaan imka aad baan u deganahay wax dhibaato ma jiraan gobolku sidiisaba iyadoon baankan ba jiraan baan la saarin ba mid iska dabiici iska saara waa gobol Soomaaliland ka soo fog xarunteeda waa gobol isgaarsiintiisu haga transport ka adgulayso airportkiina waa xiran yahay wadadu waa sid ka dheero dadka had iyo goor dhibay ku haysaad baa looga caajisa marka qasab ay noqoto inaan lagu badinimba socodka gobolka baahidiisa ugu weyn anagu waxaan qabaa inaanay mid adduun baahayn ay tahay mid wacyi gelineed dadku in la soo taabto la soo arko dawladdi dareemaan wax badan loo sheegay u baahan yihiin wacyi gelin aad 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 u badan ma ka maqan xildhibaanada u dhashay iyo wasiirada u dhashay iyo aad uguma socod badna sidaanu u yartuunsanay in sool iyo gabil iyo loogu socod badan yahay Sanaag looguma socod badna Sanaag waa gobol kale fog oo waxaa laga yaabaa inaan caawa ka soo hooyin haddaa isla koon han tago koona kala tag ba dhaqdhaqa marka horta anigu waxaan qabaa waxa ka maqan gobolkan ee ugu weyn waa wacyigelin in dadka wax badan loo sheego in la dareensiyo dowladnimada la gaarsiiyo in ay qacanta dowladda iyo qacanta dadku isgaaraan baa aada loogu baahan yahay bara saabka gobolka Sanaag Maxamed Ahmed Ali Timbaro oo guddida si warbixinta siinaya ayaa sheegay in gobolka Sanaag ay ka jirto cunna yari isaguna hay'adda WFP ku eedeeyay inaanay bulshada gobolka Sanaag aanay siinin mashaariic horumarineed ay naftooda ku maareeyaan qaarkood dhibaatada jirta waxa weeye dadkii cunta la'aan baahaysa raashilan xoolina way ka baxeen intii yarada haydana waxba kuma fila qolooyinkan la yiraahdo ayaa wax bixiyana maanta kugu xuntay baabay kugu sii joogsanayaano markaan islaayn maanta ugu baahi badan tiin beerheen waaba nugooyin anigu garan mayno sabab waxay iskadeen waa maanta loogu baahi badnaa anigu waxaan leeyahay kuwaana adeer inta yaray imikaa noo soo reebtana haysta gobolkayagana hanagaba soo gelina waayo habsaamin baanu aragna waxaan bixiyaa waxaan leenahay adeer aanba dadkan sida galbeedka xoolaha loogu iibinayo ee beeraha loogu qodayo shaqo u abuura amba farsaarkan yari garaamka abaha kugu soo ridaysaan iska haysta isaguna halkaasii ka hadlay abaadulaa ciidanka qaranka oo ku sugan gobolka Sanaag oo dhankiisa ka warbixiyay xaaladda gobolka Sanaag maanidi tihiin inaad gudbisaan waahida gobolladaas gobolladaas aad iyo aad u dayacan yihiin weliba dadka xildhibaanada maarkii Sanaag inay ku dadaalaan jidka argaabo iyo be ilaa baran in la sameeyo waa arrin aad iyo aad u muhiima hargeysa ilaa xadka Itoobiya waa laami halkana inaan intaa yar laamiga ku dadaashaan waxa weeye haddii aad maalin tagto baabuurka kaa jajabaya wadada xumaanteeda maayirka degmada Ceyrigaabo Ismaaciil Haaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa soo hadal qaaday mashruuca GBLG ga oo lagu horumariyo dawladda hoose ee Soomaaliland isagoona sheegay in ay ka qatan yihiin mashruucaasi GBLP taban sano la maalayay ila tuulooyinka galbeedka ay ka shaqeeyay agan wax la ma geeyaan ilaa hadda waan sugeynaa sanad gaar ah lagu soo daray sanadkan wuxuu ku xanniban yahay 18% dowladda ayaa mahayn hadda barnaamijka tii hadda wax ka qaban karaysaan arrintaas waa mid jirti wey nina tan sanu maari nina waa sugaya sanduuqa horumarinta ee dalka barnaamijka markaa tii de shaqada dalka wax lagu qaybiyo in kulayba koob ka heshaana ogsi maalin maalinay bari wax ka soo gaadha waa dhibeer wey oo haadir
قرار إيه شيء وحوي ميسانيدي إذا قال عن تكشت وأعرف ثان ده هذي دركوا قبيلة هي كريه دي كل جان قبيلة لا بحنا وما قعدنا لك بدرو intaas ka dibna waxa halkaasii geestooda ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka socday golaha wakiilada Soomaaliland oo hoggaaminayay xildhibaan Ibrahim Mahdi Buba oo dhankooda sheegay inay warbixintani golaha ku celin doonaan isla markaana si dhaqso ah loo dareemi doono isbeddel laakiin imka warbixintan maamulka gobolka ma xan qaadanay in isu geeyno waxa soo baxaysa in baahida gobolka ka jirta in xal nabad gelyo dhan aanay ahayn ciladu ay tahay baahi kale oo gobolka baahi taalo mashruucyada dawladda ay ka qaatan tahay mashruucyada ay haydu bixin jireen ay ka qatan tahay ba yaraatay ilaa ay hadda laba approve gareen waxaanay u taagantahay ba leeyahay percentage ay dawladda dhex bixin jirtay percentage ka dawladda dhex bixiso marka la helo ayaan la sidaa mashruuca waftidan oo ka socday golaha wakiilada Soomaaliland oo hoggaaminayay xildhibaan Ibrahim Mahdi Buba oo ah gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina u yimid gobolka Sanaaga xogogaal u noqoshada iyo qiimeynta xaaladda amni ee degmooyinka garada Ceelfween iyo degmada Ceyrigaabo ee gobolka Sanaag oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland uu xaalad degdeg ah ku soo rogay waxana waftida xildhibaanadu xirunta maamulka gobolka kulan ballaaran kula qaateen mas'uuliyiinta guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaaga ugu horeyna waxa xildhibaan nada asalkaasi uga warbixiyay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timber anagu si guud baan idinka waramaynaa xaaladda gobolka nabadgelyo ahaan imka aad baan u deganahay wax dhibaato ma jiraan gobolku sidiisaba iyadoo baankan ba jiraan baan la saarin ba mid iska dabiici iska saara waa gobol Soomaaliland ka soo fog xarunteeda waa gobol isgaarsiintiisu haga transportka aad ugu liidato airportkiina waa xiran yahay wadadu waa sid ka dheero dadka had iyo goor dhib ay ku haysaa aad baa looga caajisaa marka qasab ay noqotay inaan lagu badinin ba socodka gobolka baahidiisa ugu weyn anagu waxaan qabaa inaanay mid adduun baahayna ay tahay mid wacyigelineed dadku in la soo taabto la soo arko dowladdii dareemaan wax badan loo sheegay u baahan yihiin wacyigelin aad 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 u badan ma ka maqan xildhibaanada u dhashay iyo wasiirada u dhashay iyo aad uguma socod badna sidaanu u yartuunsanay in sool iyo gabil iyo loogu socod badan yahay Sanaag looguma socod badna Sanaag waa gobol kale fog oo waxa laga yaabaa inaad caawa ka soo hooyin haddaa isla koonahan tago koonaha kale tag ba dhaqdhaqaaq marka horta anigu waxaan qabaa waxa ka maqan gobolkan ee ugu weyn waa wacyigelin in dadka wax badan loo sheego in la dareensiiyo dowladnimada la gaarsiiyo in ay gacanta dowladda iyo gacanta dadku isgaaraan baa aad loogu